waye markan waa maxamed cadde waa taqaanaan maxamed maalinta ciida ya jacayl halkan ka salaantid waxaan salaamayaa dhamaan shacabka soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta maanta waxa weeye mid ka mid ah maalimaha ugu muhiimsan taariikhda muslimka waxa ay soo gabagabeynaysaa 10 maalmood ee ugu muhiimsanaa sanadka sanad walba ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo haydinku ciidsiyo sanadkan sanadkiisana ilaahay khayr haydinku gaarsiiyo iyo nabad iyo shaqo iyo caafimaad inta badan maanta oo kale dhageystayaasheena wararka way ka nastaan waxay dhageystaan salaamaha iyo hambalyada ay isu dirayaan dadka ciidaya waxaanan ku faraxsanahay inaan ciida la wadaago dhammaan bahda Facebook-ga iyo bahda baraha bulshada waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba idinka iyo qoysaskiina aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin waayahay meesha wararka laga sameeyo weeyaan b b c-da waayahay qaybta telefishinka cabdiraxmaan bidhaan ayaan hadda u wareegayaa oo caawa barnaamijka telefishinka daadihinaya bidhaan waa maanta waa caawa ciidii yaa salaamaysaa mawlid xaaji cabdi saaxib adaan horta kugu horeysiinaya ood mahadsan tahay waxaan halkan ka salaamaya ummadda soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay nabadqab idinkii qoysaskii naba haydinku gaadhsiiyo waxaan salaamayaa dabcan xaaskaygii iyo wiilashaydii iyo waalidkay oo iyaguna dhammaantood meelay joogaanba iyo walaaladay iyo asxaabteed oo dhan waxaan idin leeyahay kulliginba kullu caam wa antum bikhayr ciidan ciideeda ilaahay nabad iyo khayr iyo bashbashaq nagu wada gaadhsiiyo waa mahadsantihin waayahay cismaan iyo maxamed xaraare oo barnaamijka telefishinka caawa samaynaya cismaan adaan kugu hormaraya mawlid aad aad u mahadsan tahay maanta ciid shaqan ku qaadanaya caruurteyda lama ciidin halkaan aan ka salaamayaa iyo xaaskayga sucaad iyo saabir iyo sohayb caruurteyda oo dhan iyo isra gabadha yaraan jeclahay caruurteyda ugu yar dhammaantiin ciid wanaagsan aan lahay iyo asxaabteyda oo dhan hooyaday walaalahay inta soomaaliya joogta inta yurub joogta inta ameerika joogta kulligiin ciid wanaagsan iyo qof walboon aqaano iyo saaxiibaday way badiyan ma tirin karo raalibaamishka caawa telefishinka waxyaalaha ugu muhiimsan oo aad hadda gacanta ku haysaan waxaa ka mid ah sida looga ciiday dunida muslimka oo dhan waxaa kaloo ka mid a oon haynaa wararkii caalamka oon aan ka tegin oo ay ka mid tahay afghanistan iyadana ciidda iyo wixii ka dhacay oo aan halkaas u hayno waxaan kaloo barnaamijka aan ugu haynaa qamadiga oo loo samaynayo hab casri ah oo qiimaha uu leeyahay iyo sida aan u ognahay rootiya laga sameeya wax badana laga sameeya marka qamadigaas oo lagu sameynayse sens iyo waxyaabo kale na waa idin haynaa mawlid aad ayay umahadsan tahay aniga waxaan sidoo kale sida uu sheegay cismaan waxaa ku qaadanayaa ciidan shaqo sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo ilmahayga iyo xaaskayga oo iyaga hadda norway ku maqan kamil idil ikhlaas ishraaq iyo maryan sidoo kale waxaa salaami lahaa hooyaday iyo walaalahay oo dunida meelo kala duwan ku sugan barnaamijkeenna caawa aada u kacsan yahay ciidda in badan uga soo qaadan doona lag xajuucaysoo life ahaa ku jirta marka dadka waxaan usii sheegaynaa inay usoo diyaar garabaan barnaamijkaas ay hadhowdi daawadaan mahadsan tahay aad aad umahadsan tahay waayahay lejen soomaaliyeed b b soomaaliga oo taqaanaan saxaafad soomaaliya kusoo jiray in muddo ah oo axmed cabdinuur barnaamijka caawa ayuu diyaarinaya axmed inta arkayso dhan waa salaaman yihiin soomaalida oo dhanna waa salaaman tahay islaamka muslimiinta oo dhan waa salaaman yihiin si gaara asxaabta iyo maaragtay walaalaha iyo waalidka iyo meel kastoo joogaan waa salaaman yihiin ciid wanaagsan aad iyo aad u mahadsan tahay axmed cabdinurida waa taqaanaan saxaafada soomaaliya wuxuu kusoo jiray in muddaa b b c-dana dee waad garanaysaan waa legendska maxaa saxaafadda soomaalida cabdixaafid cawr ismaaciil ayaa markaan siinaya aad iyo aad aad u mahadsan tahay mawlid xaaji cabdi dhammaan marka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo caalamka joogaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogaan waxaan salaamayaa dhammaan waalidka
ehelka walaalada walaalada iyo ubadkaga aan dhalay iyo xaajiyada dhamaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak taqabbala minna wa minkum kull aam wa antum bi khair sidoo kale muuliyadagana aad baan ku salaamayaa aad oo maasta saaxib ciid mubaarak way hay barnaamij gaar ah way barnaamijkan oo aynu toos ugu jirno BBC da qaybta Soomaaliga way hay Aisha television wax badan ka maqashayeen barnaamijshe soo saarta caawa ayaa hayna Aisha hay live ku jirtaa ya salaamaysa qofkasta Soomaali ah way hay Ahmed Hajjad wax badan ma maqashayeen hay aniga horta adan ka bilaabay mawlid uu ku salaamaa markii hore waana ku mahadsantahay maraayiga ku soo salaanto ciid wanaagsan meel ka soo joogtaan dad badan asxaabta aad ay u badan yihiin magacyada lama soo koobi karo yaa salaamaysa daa weydiiso si gaar hadaan dhaho waxaan salaamayaa xaaskayga caruurtayda maxamed maryamo manaahil iyo maahir iyo hooyo iyo aabe iyo walaalahay iyo inta muqal iyo muuqaal ay taqaan waa salaamantiin dhammaantiin aad ba u mahadsantiin ciid wanaagsan kulla caaman wa antum bikhayr sanadkan sanadka xiga ciidan ciid xigta nabad allah nagu gaarsiiyo aad iyo aad u mahadsantiin markaaga waa moolitay adiga salaamaysa way aniga waxaan salaamayaa ugu horeen xaaskayga qaaliga Siraad Saafi caruurtayda dhammaantood gabadha aan awowaha u ahay Aya Cabdifataax Mawlid dhammaan wiilasheeda iyo gabadheeda aan jeclahay Najma iyo ehelka hooyii aabe qoyska oo dhan familka oo dhan dhammaantood waan salaamayaa dhammaan inta halkan nagala socota ee BBC Soomaali aan saaxiib ku nahay aad aan u salaamayaa sidaad u dhintihiin maalin shaqo waaye maanta waan shaqaynaynaa barnaamijyadeenii iyo sida dadka aan u siin lahayn waqtina waan ku jirnaa bahda BBC aan ka wada shaqeynayan aad aan u salaamayaa dhammaantood inta meel kasii kala joogaan aad iyo aad u mahadsantihiin waa mahadsantahay mawlid cismaan oo kamaradanu hayan aad iyo aad u mahadsan yahay waa mahadsantihiin dhammaantiin